wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi isagoo ka dhoofay garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera wasiirka madaxtooyada ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera isagoo sheegay inuu u tagayo dalka Kenya hawlo shaqo isagoo ka xusay shaqooyinkaasi in socdaalkiisa muhiimadiisa koowaad ay tahay qabanqaabada kulan uu sheegay inuu sii gogol xaadhayo kaasi oo laga yaabo inuu madaxweynaha Soomaaliland ku tago dalka Kenya sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland inuu iyagana kulamo la soo qaadan doono hay'adaha caalamiga ah ee fadhiyadoodu yihiin dalka Kenya waxa kale oo uu iyana sheegay inuu booqan doono qaar ka mid ah safaaradaha wadamada caalamka ee ku yaalla magaalada Nairobi wasiirka oo arrimaha iyo socdaalkiisa ka hadlayana waxa uu yidhi أنا بحياة شطة حلايا بدورة إن شاء الله تعالى كينيا يعني كسوق مقابلنه كل النهار يعني كسوق مقابلنه جاء له ودر ودرارو وروح مغير لي رئيس وزارة أسمه مغير لي ديان حاجة بالحوينة أنا قال إن شاء الله تعالى والغي هذا كل ما خلوا والغي هذا إن هيدا كله أنا وضع من ولي لأنه هيدا كله بريسيش ديسكا عالمي يا أما أنا زملاء كله سفرو إن الله يرحمه جدا إن جاء